ciidamo dirin maalgashina lagu macaawin waa dhalinyaro mutadawiciina kuwaas oo iskoodu soo abaabulay sumadooduna waa dankaaba iska waxu qabsay kor u qaadida bilicda magaalada burco ayaan u sara joogsadeen kan maanta waxaanu ka bilownay mashruuc ah inaannu soo celino bilicda gobolkayga Togdheer gaar ahaan magaalada madaxdiisa Burco maadaama ay tahay caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland runahaantii ay bulshadeeduna aad u yareeday yacayeen marka runahaantii anagu iskay anaga soo abaabulay cidna fikir anagu naga dhaxdhashay dhalinyaro ahaan anagu urur aasaasna magaciisana u bixinay dankaab isagoo ka qayb qaadan doona shaqooyin badan oo ka jira gobolkan Togdheer meel kasta aad tahay ka shaqeynta iyo in si wadajir ah wax looga qabto baahiyaad kala duwan oo ku gadaaman bulshada qaybaheeda kala duwan ama bas bulshada isku deegaan ku nool waxay door muhiim ah ka ciyaareysa horumarka ay higsanaysaa bulshadani barnaamijyada kala duwan ee iska wax u qabsadaahina waxay door muhiim ah ka ciyaarayaan horumarka deegaankan iyo guud ahaan dalka intaba biriishka weyn ee magaalada Burco dhalinyarada iyaga ah ee mutadawiciinta ah oo aan cid gacan ka siisay haba yaraatee haba badnaatee markoodii hore aanay jirin ee ay yihiin koox iyagu iskoodii soo abaabulay oo aan NGO iyo dowlad iyo tijaar midnaba aan ku tiirsanayn oo aanay maal gelin laakiin jeebabkooda iyo naftooda waxay ka soo jareen aqligooda iyo miisaankooda iyo gobolnimadooda iyo muwaadinimadooda kaga qayb qaadanaya in ay dhisaan ku heshiinay sidaanu bilicda quruxda magaalada soo saari lahayn maantana halkaanu ka bilownay waa bariishka magaalada Burco shaqadaanu halkaa ka sii wadi doono anagu maxay ahayd talay waxaan ugu baaqanay dhammaan dhalinyarada nala midka ah ee u socota dhulka shisheeye ee tahriibaysa waxaan leeyahay dhalinyaro ay tahriibta hamoodina wanaag dhulkan aad ku socotaan aad u arteysaan nin adoo kale aba maal gashaday ama gabadh adoo kale kana shaqaysatay dhulkiina maal gashada ka shaqaysta is-abaabulka bulsho gaar ahaan caqliga bulshada oo ah dhalinyarada iyo midaynta cududooda oo wada jirta ayaa bedeli karta guud ahaan muuqaalka Burco iyo qaranka intaba saddex waxba dalisa waa dhalinyarada iyo diinta iyo wixii lacaga ama xoolaha ee isku fasalo dhalinyarada haddii aan gacan la siin waxba inoo dhisi maayaan xalaynu hagaagi maayaan isku tashiga bulsho isku deegaan ayaa door la taaban karo ka ciyaara hor socodka himilada la leeyahay dhalinyaradanuna waxay mudan yihiin garab istaag iyo ku dayasho intaba marka dhalinyarada dhigaya maanta halkan waxaan u marin lahaa TV-ga caalamiga Star TV waxaan u marin lahaa inay nagu daydaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay ka baxaan qoloqolo iyo heer hebel iyo heer hebel waxa ka baxaan halkan dhalinyarada dhigayaga ah ee gobolka u dhalatay hable iyo wiilal fariinta aan u marinayaa waxa weeye in horumarka gobolka ay isu taagaan ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ay isu taagaan ay ka fogaadaan wax allaale iyo wixii caadifadu ay ku jirto ee dhalinyarada kala diraya wadajirka iyo waxooda qabsiga bulshadu waa ka mid ah dhalinta higsiga qaranka waa Khaliid Bakayle fogaana ragga xorta ee Star TV Burco.